arintaas ma jirtaa walaal sool waa Soomaaliland gudahiisa wax Soomaaliland gudahiisa la iguma abaal marin duqeynta Hargeysa ay kamid tahay oo kale in sideedaba dal umba dal laga difaacay gobol kamid dalka dal laga ma difaaco Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Alaykum Waraxmatullaahi Ta'aala Wa Barakaatuh waxa halkan lagu gudoonsiiyay abaal marin isku jirta dhirigelin iyo mahadnaq oo taas ay ku gudoonsiiyeen ururka mutadawiciinta ee suuti gaashaan ay inta badan ka dooda qadiyada Soomaaliland iyo gunisitaageeda waxa halkan garabkayga taagay walaalkay Cali Mahdi Jibriil oo caawa xafladan ay u shidnayd bal dareenkiisa ayaynu markaa wax ka weydiin doonaa maadaama la kala soo dhaxbaxay boqolaal wariya oo ku kala nool gobolada Soomaaliland Cali Mahdi ku soo dhaw walaalad baa u maasantahay adiga iyo Horyaal TV ba caawa horta dareenka kelima koobi karo runtii waa wax weyn in badan waxaan aragnaa dad isku maamusa ama isku deegaan ama qabiil ha noqoto ama gobol ha noqoto runtii dareen weyn bay siinaysaa in maanta lagu yiraahdo waajibaad qaran baad gudatay lagu yiraahdo in inkastoo qabo inaan qofna waajibaadkiisa lagu abaalmarin karin oo qof kasta waajibaadkiisa arnaa uu guto anigu Soomaaliland been iyo barbogaando like maan taageerin macnaha kuma difaacin sida laga dhigayo laakiin wixii xaqiiqada ahayd ee jiray oo waddanka gudihiisa ka jiray baan sheegayay waxaan u arkaa tani maaha abaalmarin oo qofna waajibaadkiisa laguma abaalmariyo laakiin waxaan u arkaa in la leeyahay dhiirigelin hore u socod shaqo wanaagsan baad qabatay waxa taagnayd waqtigan ku soo beegantay iyadoo taaganta xaaladda gobolka Sool barnaamijyo badan baad ka samaysay dadka qaar badankood waxay leeyihiin waxa lagu abaalmariyay Cali Mahdi arintii gobolka Sool arintaas ma jirtaa walaal Sool waa Soomaaliland gudahiisa wax Soomaaliland gudahiisa la iguma abaalmarin in sadda daawanaysay in dugmatariyadii lagu abaalmariyay mid kamid oo atwaalka ka baxay duqeynta Hargeysa ay kamid tahay oo kale in sideedaba dal umba dal laga difaacay gobol kamida dalka dal laga ma difaaco marka taas waa wax khaldan uu noo ay dadku iska ama intay deeniga soo horjeedaa iska baahinaysay waxaan lagu amaaray wax weey shaqo wanaagsan uu baad qabatay weey way shaqadaasi intay leg bas si wada kartaa ama intay leg bas si socon kartaa bas leedahay walaal waan ku garaadsaday xataa iminka hadii lagu yiraahdo xillimaad bilowday garanba maayo insha Allah waxaan rajaynayaa inta uu anigu waan ku dhashay aabahay saasoo kale ahaa asagoo qaranka u shaqeynayo dhintay waxaan ku garaasaday guri qaran baan ku garaasaday saa un baan gudan waabcinaa wax kalama samaynaya in waajibaadkayga wixii xaq laygu leeyahay waan gudanayaa ma ogtahay macmiil shirkadda Barya Galbeed inay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegga ingeerka taasoo ugu talagashay inay kaga faa'iidaystaan muddada kooban ee fasax ku jiraan ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulaadka ee dhammaan cidii u baahan dalxiisina ku marta gobollada Soomaaliland iyadoo lagu diyaariyay gawaadhi ku habboon oo ka helaysa internetkii iyo ACG labadaba sidoo kale macmiil shirkadda Barya Galbeed waxay qiimo dhimis kugu samaysay adeegga kaargooga iyadoo alaabta lagaaga soo qaadayo meheradaada laguguna keenayo meheradaada haddaba si aad uga faa'iidaysato fursadda qaaliga macmiil nagala soo xidhid lambaradan ama ciwaanadan shaashadda ku xusan.